gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee uu cud injineer Faysal Cali Waraabe oo maanta la hadlay telefishinka Home Cable ayaa waxa uu ka hadlay dagaalka ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland ku dhaxmaray deegaamo ka tirsan gobolka Sool waxaana uu sheegay oo uu ku eedeeyay madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu ka dambeeyo colaadaasi marka horeysa munaasabadan 27 guurada waxaan marka hore aan hambalyeynaya ciidamadeena qaranka ee jiida hore jooga ee la soo gardaraystay maanta ee guusha ka gaadhay waxaan leeyahay jannada gelisa inta ku dhimatay waxa weeye gardarra weeye waa dulmi weerarka la isku soo qaaday hoygiina iyo caarkiina la isku soo doontay ehli jannati ilaahay jannada ka waraabiyo waxa kale oo iyagana aan u duceynayaa dadkii ku dhintay civil ahaad iyo military ahaad soo celinta dagaalkii halgankii 10 sano socday ee qarannimada lagu soo celiyay ee xukunkii fashka ahaa qabiilka loola dagaalamay ayaan isna aan hambalyeynaa intii dhimatay ilaahay jannada ka waraabiyo waxa laga weeraray la noo soo weeraray waxa weeye bidhaanta ilaahay inoo bidhaamiyay ee maanta dekedeeni iyo saaxiibayalanay ayaa la doonaya in la naga ciideeyo laakiin ilaahay ma ogolo subxaanahu wa ta'ala maalintii aan dalkeena qabsanay waxa USA naga codsatay ilaa gaalkacay inaan soconno waynu ka diidno waxaan anagu ma dhaafino xuduudiyada taas baa tiheed aan ku qabsanay maalinta ma jirin wax Puntland ilaa ma jirin wax federal governor ilaa ma jirin waxaan socon karinay ilaa iyo gaalkacay la socon kariyay laakiin waxaan anagu diig ma rabno Soomaaliyeed qarnimadii aan doonay halkaas aan ku joogno xuduudii Somaliland aan ku joogno tiiba maanta la nagu soo dooranaya waxaan hubaa in layna eedi doono laakiin waxaan sheegayaa dadka fidmada wada ee xamar ka wada Farmaajo wuxuu wadanka keenay Soomaali inuu dagaal ugu celiyo 90kii maanta Soomaali waxay u baahan tahay nabad bay u baahan tahay qofkii tuulan nabad ka dhaliya waxay la tahay in Soomaali ka dhaliya nabad maanta Somaliland iyo dhulka ay marka garoway waa dhulka lagu daydaa weey ee Soomaali ku dayn jirtay in maanta labadii la isku garaaco oo Farmaajo tolaay yiraaho waxa waqti nasiib daro injineer Faysal Cali Waraabe gudoomiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka uu cid sidoo kale waxa uu fariin u diray shacabka Puntland waxaan si toos ah la hadlayaa dadka degan Boosaaso iyo Garowe Soomaali inaga isku dhow isku xada isku dhaqana waxaan leeyahay nabadiina hadaadinina nabadiyada hadaadina waxa maanta in gaajo la dagaalanaa weeye aqoolaanta la dagaalanaa weeye nabadguurka la dagaalanaa weeye cudurrada la dagaalanaa weeye maaha in maanta bilaa macna isku dilaa weeye sabab in isku dilaa oo aynu raa xuduudan bedelna xuduud heeran sameynayna suurtagal maaha xadka lama sameyn karo gaala wada sameysay midna malaayiga ma sameynin ka Itoobiya war dheer oo degan yihiin harti degan yahay ayuu ka la mid yahay ka tukaraqna marka waxa la aqalku ha shaqeeyo nabadaan ka shaqeyno intii dhimatay labada dhacona Ilaahay subxaanahu wa ta'ala jannada hawada geliyo oo dami dhaafo kuwa dhaawacna Ilaahay u sahlan leeyahay gudoomiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka uu cud injineer Faysal Cali Waraabe sidoo kale waxa uu ka hadlay colaadda labada beelood ee walaalaha ku dhaxmartay deegaanka Ceelafweyn waxaana uu ku baaqay in xukuumad shacab iyo xisbiyaba loo wada gurmado qaabkii loo soo afjari lahaa colaadaasi soo noqnoqotay ee labada beelood ee walaalaha ku dhaxmaraysa deegaamo ka tirsan gobolka Sanaag ragga reer Somaliland ee TV-da iska soo duuduubay dibadda jooga ee Somaliland ka kala qaadaya ee qabiil u kala qaadayo waxa leeyahay gurgoogishiina iska gubina googashiina iyo mustaqbalka caruurtiina iyo wixiina soo mara waa garanaysan haddii wax qalacsanaan waynu hagaajsan doonaa hadduu madaxweynuhu qalacsan yahay tala milataynu ku hagaajin doonaa laakiin in dadka qabiil lagu saaro oo reer loo kala saaro inuu family reer Somaliland waxaan arkayaa nafsigeeda qaban doona maanta nabadda aynu haysano dhul badan oo muslimku degan yahay Allah waxaan leeyahay walaalayaal shacabka reer Somaliland nabadda waa lagu adkaystaa waa lagu shukranaqaa waxaad jirta shakhsiyaad u badan dadka dibadda jooga ee waxba qabsan waayay
diyaasbaraha jooga oo halkii ay u iman lahaayeen lagu aasi lahaa xitaa markay noogoobeen dab doonaya waxaan leenahay dhibaatada ka taagan Ceelaf Weyn waa la dayacay dawladdii hore waa dayacday tan imikana waa dayacday inay intaa jiitanta ma ahayn waxaan ballan ku qaadinaa inaanu ka samayno nabadgelyo waarta ciddii gardada lahaydna lagu qaado kiis qaran oo ummadda reer Soomaaliya ku qaado waxaan ka codsanayaa odayaasha iyo waxgaradka deegaanka degan inay nabadda iyo xabad joojinta odayaashii aanu soo dirnay ay la qabtaan baan ka joonina waxaan u sheegaynaa inay maanta Somaliland cadow badan leeyahay xasan Suleymaan Haruun Galayd telefishinka Home Cable magaalada Hargeysa